maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho gaar ahaan aqalka dawladda hoose ee Xamar kula kulmay midowga dugsiyada gobolka Banaadir. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray in la hubiyo tayada waxbarashada ardayda gobolka Banaadir maadaama ay soo dhow yihiin imtixaanadii ay galayeen dhammaan ardayda Soomaaliyeed. Duqa Muqdisho ayaa warbixino ka dhagaystay midowga dugsiyada gobolka Banaadir, kaasi oo ku aadan sida ay waxbarashada u socoto iyo sidii loo ambaqaadi lahaa. Marka sidaa daraaddeed guddoomiyaha ayaa la kulmay si uga dhagaysto waxbarashada meeshay marayso, ardadii sanadkii hore dhacday iyo caqabadihii ka yimid iyo sida loo xaliyey, iyo sida agaasinka ula shaqeeyey midowga dugsiyada gobolka Banaadir iyo si guud baaxda waxbarashada, iyo sidii looga baaqsan lahaa in mar kale arday sidaas u tiro badan ay imtixaan ku dhacaan, taasoo looga baaqsan karo in ardayda loo dhammeeyo manhajka, in muraajaco fiican la siiyo maadaama imtixaanaadkii shahaadiga ee dowladda ay qaadaysay soo socdaan ay kala yihiin imtixaanka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir uu qaadayo 17-ka bishan May bishanaad 2021, iyo imtixaanka fasalka 12-aad ee uu qaadayo ee qaadaysa wasaaradda waxbarashada iyadana isla bisha May bishanaad 2021 haddii aan la imaanayo laakiinkeeda wasaaradda qaadayso, in marka ardadaas waqtiga dheer soo qaatay waqti dheer soo baranahay loo wada dadaalo, agaasinkuna uu mas-uul ka yahay waxbarashada gobolka Banaadir, hogaaminteeda iyo tiyeenteeda, iyo la xisaabtanka baaxda waxbarashada in la xisaabtamo wixii caqabadaha oo hor u dhacayna meesha laga wareejiyo laislana xisaabtamo, ayaa uu ahaa shirkeenna si fiicana la isku afgartay. Midowga dugsiyada gobolka Banaadir waxay guddoomiyaha la wadaageen meesha ay maraysa waxbarashada gobolka Banaadir, hagaasigiisa wala shaqeeyo iyo hawluhu sida ay noqdeen. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho.